dalka ruushka oo lagu tilmaamo qowdada labaad ee adduunka kora hubaysan hubka nukleerka sidoo kale leh kaydka hubkii ugu weyn caalamka ayaa waxa ka taagan khilaaf iyo xaalad kacsanaana oo dunidu dhan aad looga hadalhayo warbaahinta caalamka ayaana isha ku haysa xaaladda waddanka ruushka xisadda ruushka ka taagan ayaa timid kadib markii uu khilaafi soo kala dhexgalay wasaaradda gaashaandhigga ruushka iyo ciidamada calooshooda u shaqaystayaasha ah ee muddada dheer ay taageeraysay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Putin loona yaqaano Wagner kuwaasoo qayb ka ah dagaalka uu ruushku ku qaaday Ukraine iyagoo garab siinayay militariga Russia ciidamadan xogsatada ee calooshooda u shaqaysta ayaa marar badan ka soo dagaalamay dalal kala duwan oo caalamka iyaga oo ku shaqaynayay siyaasadda ruushka waxayna ka howlgaleen dalal ku yaalla Afrika iyo Latin America waxayna ka dagaalamaan dalalka Liibiya Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe Mali iyo Suudaan iyagoo haba la safta kii ay dantooda ka arkaan dhinacyada isku haya dalalkaasi balse waxay dalalka la dhaxaa hagardaameeyaanba maanta waxay ku soo jeesteen dowladoodii Ruushka kadib markii ay sheegeen in ciidamadoodii Ukraine ka dagaalamayay loo geystay dhibaato sida in rasaastii loo diiday in la duqeeyay arrimo kale oo badan waxayna cabashadooda ugu weyn ka keeneen wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka kadib waxaa xigay inay qaadaan duulaan dagaal oo ka dhanaa dowladda Ruushka waxayna soo rideen diyaarad helicopter ah sidoo kalena waxa ay qabsadeen dhowr magaalo oo ku yaala Ruushka oo ay ka mid tahay magaalada la yiraahdo Rostov oo ah magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 1 milyan oo qof kuna dhow xuduudda Ukraine waxayna si degdeg ah ugu sii siqayaan dhinaca waqooyi iyagoona ka imaanaya dhinaca galbeedka ee Ruushka taliyaha hogaaminaya ciidamadan ee la yiraahdo Yevgeny Prigozhin ayaa sheegay in dagaalamayaasha Wagner ay riiqi doonaan cid walba isku dayda inay hor istaagto diyaaradaha qubaatiga u kacee Ruushka ayaa rasaas ku furay galinkii dambe ee maantay kolonyo calooshooda u shaqaystayaala oo ku sii siqayay dhinaca caasimadda Ruushka ee Moscow madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa goor dhaweyto khudbad jeediyey wuxuuna sheegay inay wajahayaan gadood ciidan iyo khiyaano qaran oo lagu doonayo in lagu kiciyo fowdo iyo dagaal sokeeyo oo Ruushka ka dhaca waxa uu wacad ku maray inuu burburin doono gadoodkan hubaysan ee kooxda Wagner oo uu la barbar dhigay dagaalkii sokeeye ee Ruushka ka dhacay qarni ka hor Mr. Putin ayaa si caadi ah howlihiisa shaqo uga wada aqalka Kremlinka ee looga taliya dalkaas Ruushka sida uu sabtida maanta ayaa sheegay afhayeenkiisa iyadoo kooxda calooshada u shaqaystayaashana ee Wagnerka loo yaqaan ay wacad ku mareen inay ka takhalusi doonaan hogaamiyaha militariga ee Ruushka dowladda Ukraine ayaa sabtida maanta ayaa sheegtay in qalalaasaha ciidan ee ka jira waddanka Ruushka uu fursad u yahay iyaga toddobaadyo kadib markii ay ku dhawaaqday dagaal rogaal culaysa oo ay isaga difaacaysay ciidamada Ruushka dhinaca kalena dowladda waddanka Turkiga ayaa taageero iyo garab istaag u muujisay Ruushka bayaan ka soo baxay aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalkaas Ruushka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu taleefoonka kula xiriiray hogaamiyaha Ruushka Mr. Putin isagoona si buuxda u taageeray dowladda Ruushka haddaba si aan u ogaano faahfaahin badan oo la xiriirta xaaladda waddanka Ruushka waxaan goor dhaweeyta wareystay Nuur Faarax oo ka falanqooda siyaasadda caalamka ishana ku haya xaaladda waddanka Ruushka suuqa waa maansan tahay kooxdan Wagner Group waa koox markaan Soomaali u beddelo waxa weeyaan adiga calan soo shaqaystayaal baa la oran karaa marka ninka hogaamiya waa Cali magaciisa Yevgeny Prigozhin waa nin mataqaanaa kamid ahaa oligarchiska Ruushka marka siyaasadda Ruushka waxa badanaa dadku aysan ay muhiimta in ogaado waxay waxa loo deep state ama shadow governmentiga ayuu kamid ahaa markii ugu horreysay wuxuu soo saarbaxay 2014 markii Ruushka ay weerareen meeshaan Crimea oo east maxaa ladhaha Ukraine kamid ah halkaas oo maaragtay ciidamadan asagu markiis hore uu dafiri jiray inuu ciidamadan asagu aasaasay laakiin xilligaas ayuu soo ifbaxay oo maaragtay uu hoos kusoo baxay markii ka horreysay intii ka horreysayna Wagner Group koox la yaqaanay ahay oo ka hawlgala adduunka oo dhan meelo badan oo Afrika ay ka mid tahay sidaa CA Africa oo kale maxaa ladhaha Central African Republic meel ay ka mid tahay Mali sidoo kale Latin America Venezuela iyo meelo badan ayay ka hawlgalay oo ay taageerayeen mataqaana badanaa meelaha ay military dictatorship ay haystaan ayay ka hawlgalayeen oo ay la galayeen heshiisyo qarsoodi iyagoo maaragtay difaacayana yacni scrutiny inay siiyaan xukuumadahaas samkeena mataqaana ay kombaniyada miningka iyo macdan qodashada ka sameeya wadamadaas ay maaragtay la shaqeeyaan oo ay scrutiny advantage ay siiyaan marka hadda waxa cusub waxay tahay waxa
أن يكون هناك أي شخص يمكن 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 أن يكون هناك أي military officers karma madaxda sare ee militaryga hooska iyo wasiirka gaarada gaashaandiga uu eedey uu ku eedey inuu taqaanay ay taqaanay dadan gaar ah leeyeen walaa si guud uu eedey taa uu maray uu yiri in wixii madaxda waxa la frame gareey ama bias uu sameeyay uu jeedka loo weeraray ee hooska taasna waxa ka wada yuu loo weeraray taasna kulli shacabka ayuu rabaa inuu maray uu beddelo sidoo ee sawtu waxa weeyaan ee waxa muqaddas deertaan in muqaddas ay jiraa oo waa warbixin muqaddas oo warar YC aan loo sheegi karin ee sources kaan la hubin karin warar badan oo soo baxay ayay iska soo baxayaan waxa jira oo ay ka mid tahay inuu ee muqaddas oo ee magaalada ku taala ee koonfurta oo wasta fondon liirado oo maarka uu awooday inuu ku qabsado oo la wareegay iyo waxa isla taqaanayay ku saay muqaddas ay staan sidoo kale ay muqaddas ay taadiyo ama guddiga ay ka soo baxayaan ee ku saabsan muqaddas uu qaadi doono nimo ka baxana saraakiisha oo ugu sareysa ee muqaddas militaryga wadankaas iyo wasaaradda gaashaandiga waa gartay marka haatan dawladdu iyadu maxay sameysay arintan ma ka jawaabtay ma ka hadashay maxay leedahay wuxuu marka hore soo wareystay sida hadlay wuxuu sheegay inuu ay tahay muqaddas waxa dibadda looga dhigay qaranka Turkiga ma qala haashiin iyo dadkiisa oo maanta ay tahay wax ugu talaayay meeting ama special wax ma ama yaani ma tahabin iyo dabar kamidiyeen amal wuxuu ugu yaray ku sheegay marka waxa la xaaladda si guud ah ma taqaanay ay aad u qarqay isugu dhixiyaasan tahay wuxuu hadda ayaga laftigooda nimana awood badan ay la sheegay konton kun iyo ka badan ciidan ay haystaan oo ciidamada ay officeska badan joogaan gudaha ay joogaan laakiin marka aad dowladda uu staan leedahay dowlad badan waxa la oran karaa ma taqaana awood dara leena ma haystaan oo dad yaani looga baqi karo inay wax ku qabsadaan way adag tahay laakiin waxa laga baqay waxa aad dunida isku hayo waddan nuclear power great power isku dhawr uu ka tarfo ay maaray hadda wala dhibaatadaas ay noqoto mid taqaana dhibaato aan la maadin ama xaalad ma taqaana si uu jiray yarata in waxa fiirinaya wadamada iyo maaray hadalladooda ka soo baxay waddanka sawu si sheegay closely in oo la socda xaaladda oo maaray isku hayo isbeddelka ku soo socda taasi gudaha marka la eego iyaga dalabkooda ugu weyn ay dalbanayaan wuxuu yahay wax ugu weyn ay u baahan yihiin ee kiciyahaasan waxaa jira badanaa waxyaabo la soo qabtaa jira ama asagoo hadda wuxuu sheegay waxa ka mid ah ayaa uu sheegay inay rasaas loo jiiday oo kale markuu dagaalamay in ma taqaanay askar uu leeyahay laayo oo kale bilowgii marka bishii joogta faransiyeed waxaa jirtay in la yiri waxa contract cusub waa inay siixaan oo wasaaradda gaashaandiga ay la siixaan taasoo mataqaana ay u arkeen ayaga in laga takalusi doono mataqaana maadaama ay hayad sharci daraayeen wadanka ruuska sideedaba private company oo military private company waa sharciya waa sharci doono lakin waxaa moodaa niman oo baaday oo la isticmaalay oo mataqaana black handy camal inay yihiin oo maragtu laga faa'iidaysto qaab noocaas oo isticmaalay marka waxaa muuqatay mataqaana in ayaga naftigooda ay dareemeen fred in isla saar doono ama awooddooda mataqaana lagu yidi doono marka waxa weya waa waxa hoose oo mataqaana maadaama haatan ruushka iyo ukraine oo kale ishayaan isla markaana dalalka reer galbeedkao dhan ay dhinaca ukraine la safteen ninkan cid dalalka reer galbeedkaaga u taageera ama u muujinaysa miyaa jidha ama taageersan inuu ruushka ku yimaado xilligan walaa horta ma ila hadda ma ogi ama ma cadayn karo cid dowladda ama taageertay ama laakiin magacoodaba waa dad mashiin la soo wariyay marka waa wixii ay ka soo saaray haddii ila hadda dowladda taqaanaas ee si toos ah u sheegtay inay taageerayso ama wax ka qaadatay degdegas yaani war hada noocaas ah uu kasoo baxay ma arko intaan aan fiirinay wadanka carabka ee dhexda iska baray marka hadii dagaalka uu ka dhaco wadanka ruushka oo kale haatan waxyaabaha adduunka uu saameynta ku yeelan kara dagaalkaas maxaa ka mid a marka ruushka gudihiisa laga yimaado ma waa arrin aan fiicnayn marka eegnaano hadda lama oran karo dagaal baa ka dhici doona ruushka wadan weyn weeya great power marka
هذا شنو قالوا نوكلير باور ما هو حلس يعني وين هي يعني المتقانة سبر وور وهذا أما متقانة وقولنا وقارا ديسبريت على هذا ما متقانة خالد من وبحثه وقاله وما كسر نوكلير استعماله وحويان من خالد ما فرق بعض وارن أي دولة كسيه دون فرن شيء متقانة لو أي رسول الله حفر كذا لو